intu waxaan wanaagsan dadkaana daawanaya meel kasta oo aad joogtaan halkani waa Soomaali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno studiyeena ku yaalla magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Wareysigan idinku soo fool leh ayaa daawadayaal waxa aan la yeelan doonaa xildhibaan Fahime Yuusuf Quuce oo iyadu ahayd xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Lascaanood. Xildhibaan Fahime dhowaan ayay iska casishay positionkaasi amaba jagadaasi xildhibaanimo iyadoo ka tirsanayd amaba xildhibaan ahayd Soomaaliland ka tirsan. Waxa aan doonayaa inaan ka wareysto xildhibaan Fahime Yuusuf Quuce sababaha keenay in ay iska casisho iyo waqtigii shaqada wixii ay kala kulantay ee markaasi keenay in ay saluugto inay sii ahaato xildhibaan ka tirsan Soomaaliland. Waxaan kula xidhiiray khadka telefoonka iyada oo joogta meel ka baxsan magaalada Lascaanood. Marka ugu horeysa, xildhibaan Fahime Yuusuf Quuce, waad i maqashaa Soomaa? Waan ku maqlayaa si fiican, Aliyo. Waayahay, Soomaali American TV kusoo dhowo marka hore, Fahime. Waan dhowahay walaalo, aad baan u dhowahay, waad na mahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga. Okay, adiga mudan. Fahime, intaanan ku weydiin sababta aad isu casishay, bal marka hore waxaad ii sheegtaa muddadii aad xildhibaanka ahayd golaha deegaanka ee Lascaanood, muddo intee la eg bahay? Walaal, waxaan ahaa muddo 8 sano xildhibaanadii 2012 baan ahaa anigu soo doortay. Waxaan ku imid doorasho qof yarada. Muddadaas 8 sano ah waxaan ku matalay xubinta golaha deegaanka ee degmada Lascaanood shacabkii soo doortay. Waxaan ku ahaa 20 nin ayaan 20 ku ahaa oo golaha keligeeda dumar ku jiray. Marka waqtigaasaan ku jiray dheer. Waaya, 12 sano muddo dheer. Iminka waad iscasishay? May, waa 8 sano. Waa 8 sano? 8 sano weeyaan. Waa 2012 ahaa xildhibaanadii la doortay baan ahayn. Okay, sanadkii 2012 baa lagu doortay. Waa hagaag. Iminka waad iscasishay? Fahime, waa maxay sababta? Waad naasantahay walaalo, waan iscasilay weliba waqti dhow bay ahayd iscasilaadaydu. Walaalo, waxaan isku casilay, waxaan u maleynayaa dadku way wada ogyihiin ama wada seegana siyaasaddii se u socoto iminka. Maamulka aan ka tirsanahayna yacni khalkhal siyaasadeed oo badan baa jira. Weliba waqtigii intii kornay kala joogay ninkan bay xidalka haystay. Inaadeer waxaan anigu isku casilay oona sababaynayaa iscasilaadayda. Waxa weeyaan muddo 8 sano ah waxay noqoteen meel loo socdo iyo meel laga yimi iyo meel lagu socdo midnayna la kala garanaynin. Dadka beesha dhexe ah ee Soomaaliland marka la leeyahay beesha dhexe ah darafyaduna ku dulman yihiin. Darafyada markaa ku leeyahay waa Sool iyo Awdal iyo Sanaag. Waxa weeyaan Caliyow, dadkaasi Soomaalilandnimada way ku dulman yihiin, waxna kuma laha. Soomaalilandka lagu sheegayaana waxa weeyaan beeshii dhexe ama magacii Isaaq oo loo bixiyey Soomaaliland. Taa markaan ka imaado muddadaas 8 sano waad garanaysaa waa waqti dheer. Xilliga aan ku biiray inta waan ka yaraa, intaa maalinba maalinta ka dambeysa dee intii waan kasii iyada xaaladii dalku intaa way kasii xumaanaysay oo bahashi intii wa kasii dayma dhacayso oo kasii xumaanaysay. Aniguna intaa waan kasii baakeeray ismayo dee gumi kuu kordhaba garaad baa kuu kordhay oo waxaan arkayay dee sida usa socdaan. Marka Caliyow, sababahaas aan arkayo ay cunsuriyadu kowga ka tahay, waxqabad la-aantu kowga ka tahay, wax wada lahaansho la-aantu ay ka tahay ayaan horta isaga casilay. Waxaana door biday maadaama aan arkayo qayb kasta sida uu u socdaan. Dadkani yihiin dadkii shalay ka cabanayay xukumaana lagu laayayay cadaalad darro, ase tii ay ka cabanayeen tukawan iyagu samaynayaan. Waxaan go'aansaday in ummaddaydu ay gaaloonkay markii aan arkay inaanan qayb ka noqon gaadoonka ummadeedu ku jirto oo sida ragga qaar xulasho ku yimiyo Hargeysa jooga aanan ahaan. Anigu markii aan meesha joogayna waa ka muuqan jiray ummadda dee mar walba waxaa ku hadlayaafka ummaddayda maanahay anigu dadka ku jooga xulashada. Marka waxaan door biday walaalo ummaddayda rabitaankeeda inaan ka shaqeeyo waana dilbi ka jirin. Xildhibaan Fahime, waa maxay waxa aad ka booday ama aad ka biyadiiday xilligan ee tooska ma wax adiga gooni lagu raacayba mise waa wax guud ahaan aad ka hadlaysid dadka aad matashid ee kusoo doortay ee inta kaleba haynoo joogtay gobolka Sool aan ilaane
ma wax aad u diidan tahay oo aad ka dhiidhiday oo gobolka oo dhan caam ku aba, mise wax shaqsiyan fahim ahaan adigu aad biyo diiday oo adiga hooseeya? Caliya walaal aad dood mahadsan tahay. Caliya, horta aniga fahiim ahaan ma aha inaan wax tabanayo, waayo anigu mas-uuliyad baa siday. Kursi baan ku fadhiyay, kursigana waxaan ugu fadhiyay dad aan ugu fadhiyay. Caliya, waxaan ka gilgishay oon ka cabanayaa dhibaato ummaddayda loo geeyey, loo geystay oo lagu hayo. Waxa weeyaan dadka reer Sool waxay ku jiraan Gaadoon, saami qaybsiga haddii ay noqoto Somaliland ee lagu magacaabayo, ma helaan horumar, ma helaan deeq waxbarasho, ma helaan ammaan, ma helaan raasacanood. Waxay maraysaa calow marka aan ku taabto halka ugu dambeysay sagaalkii sane ee ugu dambeeyey ee labadii xukuumadooda kulmiyey u kala dambeeyey Somaliland, raasacanood 26 qof ayaa lagu dilay. Waxa weeyaan sentarka magaalada ayaa dadka lagu dilayaa, waxaa la oranayaa madaxduu baa dilay, guryaha Hargeysa Berbera dadka laguma leynaya, laasacaan dadka waa lagu leynayaa. Waxaan arkayaa aarsi qabiilaysan in dowladda ama xukuumadda Soomaaliland ay dadka leynayso madaxa usoo dubata laasacaanood. Qof kastoo kasoo horjeeda aragtida Soomaaliland madaxa loo soo dubtaa. Qof kastoo lagu tuhmayo dhaqaale, qof kastoo lagu tuhmayo aqoon, qof kastoo lagu tuhmayo soomaalinimo waa lagu dilaa laasacaanood. Waayahay 22 qof baad ahayd dadkiini loo soo doortay golaha deegaanka ee si xulasho ah ay dadku u soo xusheen amaba ay u doorteen. Maxaa keligaa keenay inaad adigu tiraahid meesha qabyaalad baa ka socota, meesha reelas canadba wax lagu yeelaya, lagu dilaya? 20-ka kale ee qof ee golaha deegaanka lagula soo doortay, iyagu miyaanay dareensanayn wax adigu aad dareentay? Ma dareensana walaalo. Taa mar walbaan u dadaalkeeda waan waday, maxaan yarkaan doonaa laasacaanood. Sifa sharciyaan u maray, mooshin baan ka keenay xildhibaanadiya, waxay igu istaagay, waxay ahaayeen Muusiye Maxamed, wax kale layguma diiday inaan ugu adduunya kamaan doonayn. Waxaa la ogaa inaan dadka dhibaatada ka hor istaagayo farta ugu tilmaamaya, haddii hoggaankii golaha deegaanka aan qabtana aan dadkan sidaan u dhaamay inta laygu diiday intaasay ahayd. Nimankan beesha dhexena ma doonayaan aragti, qof aragti leh oo sida ay wuxu samaynayaan ama wuxu wadaan arkaya ama ka gedgeda kale ma doonayaan. Kowde nin kale waxaad moodaa baryahan dambe reer ahaan anaa kuu sheegaya waxa keligayga saaray. Waxaad moodaa baryahan dambe reer ahaan marka aan kuu taabto weliba reerka dhulbahante raggayagii waxbaa ku dhacay. Iminka xagga dumarka ayaabad moodaa in dumarkay dhulbahante ay ka gilgilanayaan dhibaatada. Intaaba ragga waan lahaa wareega dhibkayaga war waxa socda iyaga warsaaqadii ilaahay baa qoray war mushaharkeer haddana haysanina war waxa ka hadla war wixii shalay la diiday maanta adiga ayaa lagugu samaynay. Intaaba caliyo waa ka qaylinaya laakiinse waan waayay cid igu qaadata ama igu raacda ka ugu dhow wuxuu koodhanayaa anigu waxaan ahay mushahar iyo mushaharkaygaasaan u daraysanaya. Marka anaa go-aansaday anigoon mushaharna uga baahnayn kursina ka raba inaan ummaddaydi samata dishiyo. Waayahay fahima Yuusuf, iminka xaggaad u socotaa? Walaal anigu taas markii horena waan cadeeyey. Anigu waxaan u socdaa midnimo Soomaaliyeed, Soomaalinimaan u socdaa. Soomaalinimo marka laga yimaado waxaan ka soo bilaabaya horta wax la yidhi haddaan gunta laga soo ukunda la yidhi haanta, waxaan kasoo bilaabaya guntan kasoo bilaabaya goboladii Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa kasoo bilaabaya. Waxaan samaynayaa wacyigelin caliyow sida aad ka warqabto ama ummaddu wada ogtahay nimankan Soomaaliland waxay ku guuleysteen dhulbahante dhexdiisa inay burbur ka sameeyaan oo awood dhulbahante aanay midoobin, dhulbahante dhexdiisa inay kala qaybiyaan oo reero u kala fariisiyaan oo qolo walba inta qilciyadan iyo ma loo sameeyo. Waxaan ku yidhi qolo walba maamulka dhinaca lagaga soo daro ciidan loo sameeyo inay isku diraan sidii dagaalka dhiba taagaada weyda boqolka qof maalin ku wada dhibatay. Lambar 1 waxaan doonayaa wacyigelin deegaanadaydii inaan soo bilaabo. Taa marka aan ka imaado ee dadkaygii mideeya waxaan ogahay si kasta iyagu u kala qaybsan yihiin. Waxa keliya ay isugu imanayaan ee mideynaya maanta la dhaho Sool, Sanaag iyo Cayn oo ma isku raacnaa midnimo Soomaaliyeed inay tahay oo dadkaas dad Soomaaliyeen inay yihiin oo Soomaali jecel. Laakiinse waxaa ku dhacay gaalo siyaasadeed baa ku dhacay, hoggaansama ku dhacday. Waxaan doonayaa caliyow in midnimo aan anigu hormuud ka ahay aan sameeyo oo wacyigelintaasi kor ka tahay. Laakiin fahimay Yuusuf, marna maystri waxaa raggaas oo dhani ay iyagu xallin waayeen amaba ay ka hadli waayeen ama ay ku dhiirin waayeen adiga oo gabadha oo fahimay Yuusuf ahaan, sidee baa reerku kugu soo hoganayaa, kuu maqlayaa, aad u hoo tusaaleyn kartaa, u wacyigelin kartaa, maxaas leedahay baa kaaga soo bixi kara? Caliyo, horta casri jaahiligii waa la soo dhaafay. Waqtigii la odhan jiray dumar
dadka lama hadli karaan. Waxaad malayn karaysaa oo sawiran karaysaa qof 8 sano umad matalayay oo cod shacab ku yimid saameynta iyo miisaanka ummadiisa ku dhex leeyahay. Waxaan u malaynayaa waa qiimeyn karaysaa. Taa markaan ka imaadana anigu waxaan leeyahay haweelaba naag bay ahayd. Waaye. Marka rajo fiican baad ka qabtaa inaad marka ismalihi dumarnimadaada ayaada waxba ku filin karaynin ismalihi caliyo. Waxaan aaminsanahay wax dadan ragu qaban karayn inaan qaban karayo oo guulla ka gaarayo. Waayahay dadka inta badan Soomaaliland ka xanaaqa amaba ka biyo diida waxaa lagu naanaysaa oo markaba la yidhaahdaa qofkaas wuxuu anqal taagayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Adigu arrinkan ma ku jirtaa mise waad ka duwan tahay? Waxaad doonaysaa marka hore sidaad sheegtayba aad xaafadda iyo tuulooyinka iyo degmooyinka kasoo bilowday meeshay doontaba ha kula gaadhay? Walaal anigu taasaan doonayaa muhiimadda federaalka la iskuma aanayn karayo. Federaal wuxuu iskagayaa federaal marka ay leeyihiin waa Soomaaliya. Federaalku waxay hoos jogaan waa calanka buluuga ah ee maaha dad Soomaalinimadii diidan. Anigu waxa aan kasoo bilaabayaa sidaa aan kuu sheegay waa horta hoos inaan deegaanadaydii iyo dadkaygii midnimadooda iyo isku ururintooda marka aan kusoo guuleysto markaa meeshii kale aan u hanqaltaagayo dadka aan usoo kaxaynayo ee ah midnimo Soomaaliyeed ama maamula kasoo bilaabato ama toos federaalka aan ugu soo shubo. Horta waxaa ka horeynaysa deegaanadaydii iyo dadkaygii oo midaysan aan la meelimaado. Waayahay Fahima Yuusuf, ilaa iyo hadda ma garanayo xilligan imkaan kula hadlay meesha aad joogtid. Taleefanka aan kuusoo diray ma garan karo exactly meesha ama magaalada aad joogtid, laakiin si aan ku weydiiyo su-aasheeda biyo dhaceedoo ah, nabadgelyadaada ma u baqaysaa maadaama adigoo marka hore ka tirsanaa ama ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee sida xorta loo soo durto ee laascanood aad ka tirsanayd, iminkana aad diiday oo aad iscasishay iskaana ay kaaga soo gooday in aad ka baxdid Soomaaliland aad u shaqaysid oo aad Soomaali weyn aad raadisid, maxaa kaaga iman karaya oo dhinaca nabadgelyadaabaad isleeday? Inaad horta naf waliba waxaan aaminsanahay inay saacadii waqti leedahay aanay dhaafaynin siday doontaba ha ku baxdeen. Way jiraan hanjabaada igu socday markii aan ka mid ahaayo imika ka tegayba asiikala daraatee, laakiin saacadaya oo anigu nafteedana u baqan maayo ilaahay abuurtay ayaan ku kalsoona oo naftayda waxaan ogahay inaanay maalinteedii kana dib dhacayn kana hor dhacaynin. Markay noqoto laascanood deegaan ahaana laascanood waa halkii aan ku dhashay, waa halkaan kasoo jeedo, waa halkaan gobonimadeeda diinayo aan doorayo oo u dagaalamayo. Kama cabsanaya laascanood wiil gebinay ka yimi ama Hargeysa ka yimi ama Birca ka yimi magaaladii aan ku dhashay sudunteedu taalay, ugama cabsanayo. Haddii ay ka tirsan weydo ay noqotaba in aan ku baxo meesheeda dhexdeedii siday doontaba ha noqoto, waxaan u arkaa inay tahay geeri gobonimadi aanan gudnimo dhibaanayni. Intii aad iscasishay Fahima Yuusuf, ma lagu soo diray hanjabaado? Naftaada loo hanjabay? Haa, walaa isoo diray oo weliba raggii ugu hanjabaya waxaan u shaqaynaa nabad sugidda CID-da Soomaaliland. Qaarkood magacyadooda ay sheegayaan, iminka warbaahintooda kama sheegaya, qaar anigu waa toos u garanayo, laakiinse waxaan u arkaa hal bacaad lagu liseenay tahay. Marka telefoonada ma wax lagaaga soo diraya? Anigu nolol iyo geeri labadaba diyaar baan u ahay. Fariimaha iyo telefoonada ma wax lagaaga soo diraya magaalada laascanood dhexdeeda mise meel ka baxsan? Walaalo dad Hargeysa iga soo diraya way jiraan, kuwa la laascanood baan joognaa way jiraan, lambaradii waan ururiyo waan hayaa waana gudinayaa. Waayahay aan ku wadiyo su-aasha waxay noqon doontaa deele maamul ka jira maamulka iyagii kula noqon maayo kulama dacwoonaye waxaan sidoo soo bandhigay noqon doontaa. Adi aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeye Fahima Yuusuf Quuche, maxaad halkan aad uga gudbinaysaa dadkii ku doortay ee aada hore u matalaysay, iminkana aada tahay gobolkii aada kasoo jeeday ee laascanood, maxaad ummadaadii maadaama aad xil usoo hayn jirtay xilki aad u haysana aad iska casishay, maxaad hadda usoo gudbinaysaa oo fariina oo halkan aan kaaga gudbina? Dambaalka aan u gudbinayo dadkayga iyo dhammaan qof kasta oo Soomaaliland jecel ama dadka Sool iyo Sanaag, waxaan la hadlayaa oon dhambaalkan u dirayaa waa dhalinyaradii daraawiisheed, waa jiilkii daraawiisheed. Waxaan idin leeyahay awowayaasheen hadday ogaan lahaayeen aynu sidan aynu maanta nahay ku dambeynayno, nina dhiigiseen oo mudaadiyeen gumaysigii awoogeen diiday ninka maanta u shaqaynaya nin waliba ka diidiyo ka baakeeyso. Waxa weeyaan waxaana kula dardaarmayaa dadkaas oo mar walba tahay fariintaydu midnimo Soomaaliyeed. Ninkii aan Soomaali rabin Soomaalinimo doonayn ee isagoo calan duwan
oo qabiila doonaya inuu maamulo isaga dhigana si qabiil baan la hadlayaa kii soomaalida doonaya soomaalida ma midaynaysaa isku raacaysa dadka aad isku magaca tihiin fahiim ee isku gobolka tihiin ee iyagu ka fikirka duwan ee wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinka dhinaca soomaaliland iyaga maxaad odhan lahayd walaalo waxaan caliyow waxaan filayaa hadda ka horna waad aragtay kiniid nin laoran jiray cali cali sindule si fiican haddii soomaaliland rajo ka helo saragga horaan ugu digeen wada ka mida golihii deegaanka xildhibaana ayaa fariinta hore u sii gudbiyay oo nin walba oo dhulbahanta oo soomaaliland jooga taasaa u dambaysa inaadeer nin dhulbahanta oo maanta nagu matala kursi ama tala dhulbahanta ku tegay ama tuu ku tegay shacab ama tuu isimo ku tegay isimadayadi waa gaabo oona aan deegaanadayadi joogin oo soomaaliland uga tegin 2012 isimadii ka maqan yihiin badankoodii majoritiga isimadii dhulbahantee ma joogaan deegaankoodii waxay uga tageen wada soomaaliland raggana waa rag xulasho lagu qaato maaha rag reer iyo shacbiyad lagu geystay oo ku tegay waa ragay nimankaasi xushaan beesha dhexe oo ah adeegayaal dhiga nugul annagana maaha namana matalaan sixun bayna u dhimanayaan sixun bayna ku dambaynaya waa hagaag aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan fahima yuusuf quuci oon khadka telefoonka kula xidhiiday iyadoo markaasi iga warramaysay dhowaan markii ay jagadaasi xildhibaannimada ee golaha deegaanka laga soo doortay magaalada laascanood ay iska casishay waa somaliland waxa fahima ay iga warramaysay sababta ku dhalisay inay uga tagto xilkaasi ay muddada 8 sano ah ay haysay iyadoo ka tirsanayd 21 xildhibaan oo golaha deegaanka ee laascanood laga soo doortay sanadkii 2012 waxaana fahima yuusuf ay ahayd gabadha qura ee ku jirtay 21-kaasi qof waxa aan ka wareysanaya arrimaha keenay inay haatan ay ka biyadiido iyo weliba mustaqbalka meesha ay doonaysay in ay amaba ay u tallaabsato ama ay u socoto daawadayaal tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale ama wareysikan oo kale intaynu dib u kulmi doono waa cali xaraare oo dhammaanta baydi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo aad iyo aad baad umahadsantahay fahima adigaa madaxcaliya walaalo aad baan kaga mahadcelinaya